qaar ka mid ah salaadiintii odayaasha dhaqanka degmada Eelbarde ee gobolka Bakool ayaa waxay ka codsadeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu ka dhidhiyo sidii loo dardargelin lahaa golaha deegaanka degmada Eelbarde ee gobolka Bakool. Salaadiintii odayaasha dhaqanka oo baaq diray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa maamulkeeda odis Eelbarde ha kala bedelato ninka rabo ninkiisa ha bedesho ninka rabo ninkiisa ha u daayo Eelbarde feerki deganaayo Soomaali iskugu imaanaya qaylka ma jeedis haddana waxaan qadsanayna Eelbarde xuquuqda ay leedahay in la siiyo in loo dhigo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay saddex gobol 18 degmo 18 degmo degmada ugu nabadgelyo fiican ee ugu eeriya weyn ee ugu dad badan marka laga reebo baydhabihi afgooye waa Eelbarde maamulka in loo imaado oo la dhiso baan sugayna waan weynay wax dhibaatay wax barobaleen oo ka dhacay iyo wax isdiliya wax dhiba midna Eelbarde ma jiro madaxdi Koonfur Galbeed way noo imaatay bara saabka noo imaaday dowladdii baa noo imaatay cabasho badan baan diray waxba lagama qabanin dad badan oo Soomaaliyeed baa Eelbarde degan cidaan xuquuqdeeda u diidanahay iyo cidaan dhagrayna midna ma jiraan waxaa weeye marka Eelbarde waa magaalo Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed baa ku dhaqan magaalooyinka Soomaaliyeed bay ka mid tahay ee lagu wada nool haddana gola deegaan markii la sameynayo iyadoo laga tixraacayo deegaanka yaa waxa ay dadku samaystaan oo ku ilaa tanka lasoo dhaxdhigaa way ka doodaan ka munaaqashadaan waxooda ayaga ay u tashadaan waxaan u dirayaa baaq dowlad Koonfur Galbeed oo u horeeyo madaxweynaha Cabdixasiis Laftagareen wasaaradda arrimaha gudaha siday magaranaysaa ay ugu dhan tahay xukuumadda waxaan soo dhaweynayaa baaqa odayaasha waxaan soo dhaweynayaa magaranaysaa in nabadda lagu dadaalo Xasan Cali Daawad Xasan Sheeler TV-ga caalamiga Star TV degmada Eelbarde gobolka Bakool xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group